waaye ay kulanti wacan oo wanaagsan qodobada caawa aan idin hayo, inkastoo waayaha safar ku maqnaa Afrika ah, haddana qodobada idin haya caawa waxaa ka mid a, waxaad ka taqaanaa waxqabadka xukuumadda xasan cali qeyrlaawe maxay qabteen, maxaa ay sataa ujeedada laga leeyahay magaca cusub ee la leeyahay soomaaliyada cusub iyo soomaalida cusub maxaa loola jeedaa? waxaa kale oo aad maqli doontaan ombal qaadaa dhigayaa sabatan oo muqsho tegayo mase ka suurtooda arintaa isagoo u maganaa ama u martiqaad ama casumad u fidiyey maxamed cabdullaahi farmaajo xase aasabatan marti muga noqonayaa muqdisho farmaajo mase ku tegayaa farmaajo awgiis ama casumad ama lacag u siiyey ma noqon karaa qof hayiina oo ku tegaya magaalada muqdisho
waayo hay caawa muqsho waxaa lagu qabanayaa xaflad si weyn loo soo abaabulay oo loogu magac diray waxqabadka xukuumadda xasan cali qeyrlaawe. Xafladda hoolka ay ka dhacayso waxaa lagu sharaxay boorar boor weyn ayaa lagu sameeyey oo xasan cali qeyrlaawe oo suud wata oo haragoonaya waxaa dusha looga qoray Soomaaliyada cusub. Markaas ayaan yaabay Soomaalida cusub ma taqaanaal ka timid. Waxaa keenay Gabra iyo nin laado Kamaaluddin ama Jamaaluddin oo safiirka Ethiopia u fadhiya Muqdisho. Waxyaabaha kale ee bixinta ay keeneen waxaa ka mid ah Ethiopiaanku wax loo yaqaano Muqdishaawi. Ma fahamka tan micnaha laga leeyahay Muqdishaawi? Maxaa loola jeedaa? Soomaaliyada cusub waa Soomaalida ama Soomaaliyada cusub ee ogol dhulkeeda in la qaato. Waa Soomaaliyada cusub ee ogol in lala maamulo dhulkeeda iyo dadkeeda lala maamulo. Soomaaliyada cusub waa tan ogol in halyeeyadeeda ay cadowgii soo jireenka ahay u dhiibto. Soomaaliyada cusub ay sheegayaan oo ay meesha ku qoreen waa tii. Ma taqaanaa Soomaaliya cusub waxay warkaa jeedaan? Soomaaliya cusub waxa weeye waa tan qiyaano qaran weeye, tan badda dhulka iyo dadka intaba iibinaysa weeye. Soomaaliya cusub, Soomaaliya cusub waxaa loola jeedaa mid aan sheeganaynin xuduudaheeda saxda ah. Waxaa loola jeedaa Soomaaliya cusub Soomaalida aan ka dhiidhinaynin in halyeygeedii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax xabashadii gacanta loo geliyay iyadoo la marin maxkamad, isagoon cadaalad helin, isagoona cidna ka warqabin in la qaado oo xabashada loo dhiibo. Soomaalida cusub waa tii. Soomaalida cusub ee la sheegay waxa weeye tan intay hal maalin noqono 500 qof dhinteen, 500 kala dhaawacmeen, halka ku xirato marooyinka guduudan ee daqiiqadaha aamusta weeye. Soomaalida cusub la sheegay Muqdishaawi la maxaa loola jeedaa? Muqdishaawi waxaa loo jeedaa in magacii Soomaaliga lagu tirtiray ayaa loola jeedaa. Ujeedada marka maqlays qof ku dhahayo Muqdishaawi, haddaan nahay Muqdishaawi ku dhahay dad aragto, waxa weeye Muqdishaawigaas waxaa laga wadaa in magaca qofka Soomaaliga wax laado la tirtiro oo la soo saaro Somalilander Muqdishaawi Bulander. Haddaad maqasho waxa weye waxyaabaha lagu bedelayo weye qofka Soomaaliga magaciisa lagu bedelayo weye. Marka aniga intii la aragtida haddaan arrinta qiimeyno, Soomaaliya cusub ma jirto. Soomaaliya cusub oo ka qoomamaynaysa dagaalkii la galay 1977 ma jirto. Soomaaliya cusub oo gumaysiga Talyaaniga dalka laga saaray ka qoomamaynaysa ma jirto. Soomaaliya cusub oo masiixiyiina ama dal cusub oo Soomaaliya oo masiixigu uu ka hirgelaya ma jirta. Dastuurka ay ku qoran tahay in aan diinta Islaamka muu diinka laga faafin karin dalka Soomaaliya. Soomaaliya cusub oo qarax lagu maamulahay oo haldoorkeeda la dilaayo ma jirto. Soomaaliyada waa Soomaaliyadii asalka ahayd. Waa Soomaaliyadii lagu yaqiinay gobonimo doonka. Waa Soomaaliyadii lagu yaqiinay martisoorka. Waa Soomaaliyadii hiddaha iyo dhaqanka wanaagsan lahayd. Ma jirto Soomaaliya cusub wax la yidhaahdo. Ma jiro wax la yidhaahdo Muqdishaawi. Ma jirto gobol la yidhaahdo Banaadir. Ma jiro, waa Banaadir. Waxa oo dhan waxay taagan yihiin halkii loogu talagalay ay taagan yihiin. Soomaali cusubna ma jirto. Soomaalidu waa tii geesiyaasha libaaxyada ahaa. Soomaali cusub ma jirto, waa Soomaali weeye. Samaanteed iyo xumaanteed
Soomaaliya Soomaali baa la weeyey. Soomaaliya cusub waxa ma jirto, Soomaaliyada cusubna ma jirto. Waxa weeye weerahaas, weeraha cadowga ay soo dhiibeen weeye. waxqabadka xukuumadda ee la soo bandhigay aan doonayaa inaan gudagalo oo nin soo hordhigo. Waxa weeye waxqabadka xukuumadda Xasan Cali Qeyrlaawe ee caawa la soo bandhigayahay 35 qarax oo dhacday. Laba kun iyo 700 oo qof oo dhibatay intuu xilka qabto weeye. 35 qarax oo dhacday iyo 2700 oo qof oo dhimatay weeye waxqabadka. Waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo furumihii ka soo baxay. Aagii dagaalka inay ka soo baxeen ciidankii militariga ama ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waxqabadka. Waa jidkii isku xiraayay Jawhar iyo Muqdisho oo go'ay, kii Baydhabo iyo Muqdisho oo hore u go'na. Waxqabadka ee laydin sheegayo ee xukuumadda Qeyrcaawe ay soo bandhigayso waa kaa weyn. Waxa weeye mashruucii xasilinta caasimadda oo fashilmay, labada taliye ee buliiskeeda oo sugidoo xilkii laga qaaday, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iscasilay, waxqabadka caawa la soo bandhigayo ay qayb ka tahay. Waxqabadka xukuumadda Qeyrlaawe ee kooxda qiyaano qaran ee 8 Febraayo waxaa ka mid ah in dhaqaalihii dadka masaakiinta lahaayeen ay dagaal ku galeen oo ay maamul goboleed isku dayeen inay burburiyaan, maamul goboleed ay tagay Kismaayo ay go'aan ka soo saareen. Waxqabadka waxaa ka mid ah in la yidhi Cabdiweli Gaas iyo Farmaajo laba kursi oo siman ha fariistaana ama kursiga la soo wada fariisto kadibna kursi la soo wada fariistay. Waxay qayb ka tahay waxqabadka xukuumadda Qeyrlaawe ee qayb ka tahay qiyaano qaran. Waxqabadka xukuumadda Qeyrlaawe waxaa ka mid ah in agaasimiyaashii xilka hayay dhammaantood xilkii laga qaaday kadibna sidii NGO ogeysiis la geliyey oo weli aan la buuxin. Waxqabadka xukuumadda Qeyrlaawe waxaa ka mid ah in wasiiradii haldoorka ahaa iscasileen, isbarbaryaaca ka dhex jira xukuumaddiisa, in wasiirkii ku shaqada lahaa arrimaha amniga loo xil saaray caafimaadkii gargaarka degdega ah. Xukuumad fowdo ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in safiiradii caalamka joogay dalka dib loogu soo celiyey, welina xafiisyadoodii aan cidbada shaahi loo magacaabin. Waxqabadka xukuumadda Xasan Cali Qeyrlaawe waxaa ka mid ah in halyeeyii Soomaaliyeed Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay xabashada u gacangeliyeen isagoo ahaa nin dadka iyo dalka Soomaaliyeed xornimadooda iyo gobonimadoodii madax bannaanood u dagaalamay. Waxaa taariikh socdo in baarlamaanka Soomaaliyana uu falkay sheegeen inuu dad Soomaaliyeed oo gobonimadooda argagixiso ku tilmaamay in iska diiday. Waxqabadka caawa stresska lasaga qaadayo ee beenta la soo dhadhoobay
xaqiiqadiisii waa kan adii akhrinayo kii sheegayna waa kii uu cabdiraxmaan diinaari ka sheegay ee show offka ahaa uu sheegay wey waa kii beenta ahaa wey kiicaa uu sheegayaan kan runta ana waa kaa idin sheegayo waxa weeye waxqabadka ay soo bandhigayaan in al-shabaab ilaa 2010-kii ilaa maanta ay xilligii ugu awoodda badnaa argagixisada ay maraysa weeye waxqabadka xasan cali qaylaa waxa weeye in hal maalin weerar dhacay taariikhda markii ugu horreysay 500 oo qofna ay ku dhimato 500 oo qofna ay ku dhaawacanto 200 oo qofna meydkoodii la waayo soo buu ka dhacay 14-ka Oktoobar waxqabadka uu ii sheegay xasan cali qaylaa waxa weeye in hotel SY la weeraro kuwa weerara ninkii qabtayna la xiro iyagii ilaa hadda aan la haynin la sii daayay waxqabadka xukuumadda xasan cali qaylaa waxa weeye dad dembilowyaal ah inay intay soo bandhigaan sawiradooda ay yidhaahdaan waa kuwa kuwa falka geystay waxqabadka xukuumadda xasan cali qaylaa iyo kooxda qiyaano qara waxa weeye in 4 askari bariir lagu xasuuqay soo taacsiyay kana hadlin Las Vegas weerarka dhacanay taacsi ka diraan waxqabadka lagu xasuusanayo ama lagu xasuusanayo ay qabteen muddo jireen xukuumadda qiyaano qara waxa weeye in dad masaakiina oo lagu laayay jilib iyo bariir ay yiraahdeen waa argagixiso kadibna ay ma ka bixiyeen iyagoo qiraya inaysan argagixisay dad kale dhameeyay hawii waxqabadka rasmiga ah ee nimanka lagu xasanayo wey marka laga sheekeynayo waxqabadka ninka la yiraahdo xasan cali qaylaawe waa u badan yahay waxaa ka mid ah in gabar la yiraahdo qataa cali bash oo habaamuus ka shaqeynaysay ee wiil ku dhaawacmayo agoona oo caseeya ahaa qarxi soobe ka qasatay in lala kulansii ra-iisul wasaaraha kadibna makarafoonka ay ka sheegtay inuu intuu la kulmay siiyey inuu siiyey business card uu yidhi halkaan iga soo wac laakiin markuu wax xafiiskiis tegay gabadhii shaqaalaha ahayd ee jaamacadda ka qalinjibisay ee waxbaraysay ee qatra calbash uu yidhi shaqada halaga eriyo waa qabiilkaas gabadha qabiilkaas oo shaqada ka eriya inuu yidhi wiilkii maskiinka ahaa haddaan been sheegayna waa kan wiilkii maskiinka ahaa ila daawada wiilkii casayaha ahaa waa kana xukuumadda qaylaawe waxqabadkiisa qayb ka taha waa kana wiilkii maskiinka ahaa waa kana ila daawada been ka sheegay waa kana wiil ila daawada dambe ka sheegay ayaa ila cabdirsaaq maxamed nuur qara ee soobaya san soo noqday marka wasiir wasaare ayaa noola kulmay wasiir wasaare ayaa noola kulmay wasiir wasaare haween ayaa noola kulmay marka xilfiga uu taashay xilfiga ay imaanay wasiir wasaare lambar ayaa noo dhaafay lambarka noo dhaafay gabar ayaa lambar ku dhaafay gabadhiina shaqada ayaa lagu soo furay anagana waxaana malaysiinin gabadhii maxaa u geysay wasiir wasaaraha maxaa ninkaas wiilkaas ugu geysay oo saas yahay oo saas oo war waa isu geysay waray wasiir wasaaraha waxna umaysiinin gabadhii waa masaakin gabadha waa taasaa ma aragtaan qadra cali bash baa leedaa shaqadeeda waxaa looga eriyey maxaad wiilka maskiinka ah ra-iisul wasaaraha ula kulan siisay ood makarafoonka uga sheegtay magaciisa hay cabdirasaaq maxamed nuur hoo idiisan ahay wiilkay waxaa ku dhaacmay soobo markaas ku dhaacmay gabarada oo aawisay waday oo dhibkiis ay aragtay meeshii wasiir wasaaraha ay geysay meeshaa la sawirkiisa iyo waxaa lagu sii markii uu sawirkii iska qaaday waa kuwa ayuu taagan madaxtooyadii igu imaaw gabadhiina shaqada waa lagu fiiji meeshiina hadaan tagnin waa soo fiiji macnaa maba ka siinaan dhe wiilkay waa lasoo garaace marka dhibkaas ay jiraa cabdirasaa waa anaga waa iska danyaraay markaan imaaday $10 bisaa la imaaday firmishaan gey wax waa ay tari waayeen alxamdulilah dan ilaahay waa igu darmi adduunyo badanaa isku qarabi
nin wax igu tareena male maanta alxamdulilah maasha allah miis gacanta weli waa ii dambaysa waxaa u sheegaysa aan ku codsanaya macnaa dhibkii ana iigu dhacay oo arqteeda oo laigu aawinay oo sabarna laiga qaaday wiilkeenna oo is arkahay ka warrama ceebta dhacayso ka warrama ceebta dhacday ka warrama ka warrama ceebtaas dhacday ka warrama wiilkii maskiinka ahee caseeyaha ahaa ee oo business kaarka siiyey markuu xafiiskiis tagay waa la soo diray waa la soo garaacay waxaa ka hadlaysa ma naqaana la yidhi gabadhii maskiinada ahayd ee u geysay ee wadaniyadda ahayd ee mataqaanaa shaqadeedii ku weysay marka waxqabadka la idiin sheegayo waxqabadkaa weeye intaa waxaan ku dirayaa waxa weeye maalmahan waxaa socda howlo ay wadaan Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar oo ciidan gaara lagu qornayo oo ciidan argagixisaha lagu qornayo waxqabadka ay qayb ka taas ayuu ciidankii xoogga dalka uu joogo kii booliskii militariga uu joogo iyo kii mataqaana wasagud intuba ayay ciidan gaara ay qornayaan waxaasatan Mukhtar Rub oo Mansur Al-Nahayat Ulsaas dagaalka la yiraahdo inuu bishii Ramadaanka kariya 2000 oo wiil oo dagaal geliyey ay mataqaana ku dhinteen iyo xusataan qofkii noocaas ahaa ayaa diyaarad loo kireeyey oo xudur laga dejiyey oo la yidhi ciidankaaga soo qalabayso oo waxa weeye waxqabadka xukuumadda qeyre ay ka mid tahay ciidanka la qornayana waxa weeye waa ciidan gaara oo meelo gaar la keensanayo oo la doonayo inay ciidanka amniyaadka Al-Shabaab oo kaleeto loo tababaro oo dadka ay dileen waxaa maqlayseen inay u adkaysan waayeen hadalkii diinaari inay u adkaysan waayeen ayaad maqlayseen iyo wixii dhacay in wasiirkii amniga uu maanta soo hadlay oo uu yidhi ma taqaanaa uma adkaysan doona hadda kadib in hoteelada shir lagu qabto waa la uma taqaan tilaaba laga qaaday ciddii wax sheegto marka diinaari muxuu yidhi hadalkii diinaari nuxurkiisa ayaan rabaa inaan daawasiiyo nimanka lacagta soo qaatay waa la yaqaanaa shacabiga waxaa la dhihi karaa kuwa qaranka duminaya ee lacagta soo qaatay ku kaca oo ku bannaanbaxa dadku waa bannaanbaxaya waa la dirirayaa laakiin dowladdii hogaamin lahayd ee dadku u tusi lahayd inay lahayd wixii qaran dumis ah qarankan hadduu curdun yahay hadduu dhismay kuwa diidan ee dalalkaas intay tagan lacagta soo qaadana lacagta xataa meelay ku cunaan in loo diido oo ay hoyan waayaan oo laga diri shacabigu diyaar yihiin laakiin dowladda kaalinteedii hogaaminta ahayd gabtay aniga saasan qaba xasan waxaan rabaa inaan ku daro kaliya safiirku wuxuu yihi dowladdu afhayeen ma laha dowladda horta afhayeen waa leedaho wasiirka warfaafinta u taagan afhayeenkii dowladdana ah maalin walbana aad la waay laakiin waxaan rabaa waxa dowladda lagu qiimeynayo waxqabad miya mase hadal waay marka koobaad yacni waxqabad in lagu qiimeeyo waxaa la rabaa la yidhaahdo intii bilood ay jirtay maxay qabatay dowladda maxay samaysa oo dhaliisha horta taas ahaato midda kale anigu waxaan des qabad sii lahay dowladdii ugu isticmaalka badneed baraha bulshada oo loo baxshay dowladdii facebooka iyo twitterka oo loo bixiyey dowladda igu sawir oo loo bixiyey dowladda igu dayo oo loo bixiyey muxuu ahaa dowladda nabad iyo nolol iyo dowladdii ma hadasho see isu qabadsiinayna ani ma garanayo dowladdu waxa weye lacag waxay ku bixisaa prime minister waxaa daba socdo 20 sawir ha wada wata daba socdo markuu saa u dhaqaaqo dhag sawir aa ugu saa facebook aana laga gelina hadda sawir baa ma aha taas wax qabad ma aha marka show aad samaynaysid igu sawir iyo cunug yaraan la istaaga aan saa u qaadaya igu sawir maaha waxaas dadku waa yaqaana inay beentay ka saan waxaas wax qabada dhab samee markaad wax qabato oo aad shaqayso markaa ka hadaf hadda hadda wasiirku wuxuu sheegay xildhibaanka guddiyada waa shaqeeyaan ma ka warqabtiin guddiyada inay shaqeeyaan xukuumadda inay shaqeyso ma ka warqabtiin maya lagama warqabo lama rabo fiiri igu sawir iyo wiilal yaryar marka waxa weeye waxqabadka lagu sheegay waa ka waa beenta weeye
وحقبتك وحوي وحسمي وحو نادني يا دتك والله وبالله وطلهي صلاة مقربا دكري وحا مانتي سوى تضبقف ويران والله ومقع إلهي مقع الله أيام كل عارنا يا نوين وقانقاننا مانتا قوية تضبقف يسوى عدو او يقول بايا عيا وحاد دون تلعك شيغو ومحي تلعك وحا لقاه ربعنا طيب كان نقطكو حدا قيانا قرب لعك تعرف الشيغو بيشو حالو قصيني يا شيء طوكونا دول شيء طوكونا ما انتي كنت على شيء طوكونا الدولار او انا يلا اسيو ما انتي كنت على بيش وحس هلنا منها وحي الدنيا كان يفان يبين بي الدنيا شان كل قف ويران ايا سوشيال ميديا لقا قري او لو تلقلي قف كي وحكت لليرو اني عايان با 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 او لو تلقلي اني بين افافيان كليا دادك قرب جوكت اللو لاب بغل سدح سدح بغل عرضات الجامعة لها كل يو قرتين ما عرفتين انك مركي لسوق على لايف كيو مركي وعلى سوق على دادا عاي قرام ما عرفتين او مقعيب بين امور واتو على قف ويشان في فيسبوك ليه وايغو صور يا بن وهي هيا محاوي وايغو صور يا بن افكر شو غير لا افكر شو وهو هيو وايغو صور يا بن واخ كلي ماشي هيا مري ما انت اصو دن وحبي وحبي ما كشقينين بن يا وحان جيرين يا قشين اي ميلها لا وريغيا ما انت مخيليين هلكا انا سا كدئن هلكا انا سو مري warshidee horta maalo hore waxay dhahayn farmaajo wuxuu diiday inuu la kulmo oo ka qayb galo cashada umadaha afrika u sameeyay raisul wasaaraha israa'il netanyahu oo maxaa dhacay markii qeyn u raadinayaan waxa la maxaa dhacay waxay yiraahdeen wuxuu wari walahayga falastiin ila ka gala godob marabo saas dadkeedu dhawinuhu ma sha Allah waa diiday ودني وديدي مقاسي و يا اسكوغين يا عيال السوقين يا بختي يا دليين يا نغيا نوقبتان انها ما دادك ما حدقل سومالي اني دوم ومسكحين حانوصنا يا اوقبتان وردو لغو دو لغو دو شاربها بختي يا هدالي سوماها كي قلبي نقح ودي بيودي سومالي وهالقماية ودي بيتوبيا سوماها رقق ونمدون كاهي ere NFD iyo shacabka ogaadeenaya NFD ninkii yiri Soomaaha waa argagixisa Soomaa marka Soomaali galbeed u nixi waayay ayaa u naxaya ma taqaana Falastiin ya dalimin saxramin waahid annaga duhas noo sheekeynaysa ninka habeey maal qamri ku fadhiyey farmaajo leeyahay ijaadka ee taariikh salaadka weligi asaad dukan ee shaaribaha yahuuda deesmaana noqon dhanaaysiin wuxuu weli kama qayb galay Netanyahu intuu ka qayb galo gacmaha ka shumina weli gacmaha ka shumii weli saasoo wuxuu sidii gaalad u tagi wax ka iska dhaafay ya saxraamin anaga aan doqti ciyaal ma noqotiin ya sheekh ku waxa qiyaama qara wax kaliita Soomaali dalkan laakin maxay kugu taala habiqleyso 196 liban baasayd impeachment tigis waxa arkay sida ata u dhacaya waa la saya waxaad arkay sida cabaad dhacaya in leeyahay wax qabadka soo bandhigayna inta ka baxayna waxaad arkay sida Soomaa nadaara waa daawatay nadaara Cabdi Qadir nadaara waa daawatay Soomaa barnaamijkiisa fadhiixad nadaara ku dhacdo waa daawatay asoo waaya wariyasho dhahay isoo duuba xafiiska wasaaraha lacag uu siiyay bil walba dadka meelaha dadka la xiri karin u taga ee soo duuba somada wanina ee hadda haaro wax qabad ee wanaagsan bay sameeyeen xukuumadda waa dad naf naf la caari oo inta ka raadinaya naf intaas naf ka raadinaya oo Ilaahay buu ogyahay marka waxa daalimin weey waa daalimin weey waa dad uskuga dadka marka walaal dad uskuga yeeso waqtiga kala luminin waxa way kaliya ku fooriya marka aragtaan maartay waxaan daanyaro way daanyarada ugu fooriya wax bini aadan oo qof iska caadiya bashar maaha
waxa waxa leeyahay xukuumadda waxa atoriyalka ah botole iyo beelo farmaajo botole asaga botole lebes ude farmaajo waxa hambura nigis afis maqlaan waa ninka inuu dom yahay oo sig yahay farmaajo waxa ku fahmi waa ninka yiri idinka xoog dad soomaali aqiido mar aqiido taqaana aqiidada qofku ama waxa way waa plifris iyo non plifris wey qof aqiido leh oo rumaysan islaamnimadiisa ama gaalnimadiisa rumaysan iyo masiixnimadiisa iyo qof aan labadaba inuu ilaah jirin ba aan ma taqaan rumaysnayn markuu wuxuu ka dhigay dad aan ba aqiido lahayn oo rumaysnayn inuu ilaah subxaana wa tacaala jiro ay dad muslimi yihiin waa ninkii soo madaxweyne sheeganaya qaran yiri shabaab waa ka adkaa weyn marka waxaan iminka idin gudagelayaa xasan aal samatar waayay waxaan ka hadlayaa nimba wuxuu yiri xalay nimba xal luuqa ii soo galo la yiraahdo cali yare war dheere cali yare cali cali jeeb ku jirin la yiraahdo xal la soo hadlay wuxuu igu yiri xase aasa mutar baa imaanaya xamaro farmaaja konton kun oo dollar siiyo wuxuu ku yiri niyow muddaad qurbowareeg iska ahayd meeshan jibuuti kuma noolaan karta kulalkeeda kaale xamarimo soo booqo marka odag waa la marti qaaday xase aasamataro konton kun baa la siiyo farmaaja casuumo xamar keenaya cayda intaa la eg in macdan riyaal ka warrama bahdilaad intaa la eg ka warrama soo qayb ka ma ah dagaalkii uu kula jiro dadka oreerka ninka ka soo jeedo samataro bay qayb ka tahay waa bahdilaad waa cay waa gef macnaha حس آسا مطر لجنت فنان غران او مقدشو باور فولكا او تان اي ملكو كسو بحي انا دلكي سدبي قول لابن ايا هادا فرماجة كنتا كنو دولار كو ايبسدي او حمر جينيا او حمر اسا كو عسومي او سمطر حمر لغو عسومي بكو الرام دول نمان تلاك وحي ميلاه لو ريقا نمان كبهدلات دا انها بحاوي waalidnimo meesha u hoosisa wey xase aasa matar ayaa farmaajo konta ku siina oo xamar ku keenaa isaga ay soo mawxa ilaahay ku dhaariye xaggiina joogna maanta haddaba waxba ii sheega anig ما سمطر بس افكر انت علي سمطر كاغانو الى ما اهان انو نسا اسهلن ياهي ايساو يسكران او دلنمدا قادن الى يبا هل كانو دغن ياهي اني اسغ وحاسو جدا 3 كيلو متر سكفنا غورغي غورغيس قودا يبريدو حاسو انا وحير ربو بلا شيكستان هاي xasa aadan ayaa konta ku farmaajo shaarib waxa uu ku iibsaday shaarib xatiir ayuu konta ku ka qaatay xaliira war dheer waxaan leh waa dulnimadaas waa liidnimadaadi haddaana xasa aadan leega dambayn oon jabuuti lagu dardarin uusan maskixiyan kaada cabin usaxanuusanayn aniga ila ma aha inuu xasa aasa matar
حمر مرتب وقنا قرايو خير لا أفكر شئيو فرماجي سار بعتيريو وحا إنو مقدش مرتب وقنا قرايو ما ومرايد وايهو عاشقو كمودي ما باسي دا ميران مدى آمسنايو إشا إشا ملك سيا أريد أن أقول أين السبن حسا سمتر إنك دكي سميت كود بريره لقد ميكو بدكو دول عيارة يكتر قاطي خلالك أفير صدا أبو علي خلالك أفير صدا حسا سمتر وانس فنان صوماليات فنان قرب الصوماليات صومالي وارهر والنهوية وانين هبر قدرة داد كيسي لغو دمييي وفرماجو كو دمييي بري رننكي انتو ايغو ميت فنتير كو جير صباح فرماجو اوليدو كو ايارا يكو بادا يا جاس جاس او كدول ايارا يكو ايو حس هذا الحمر مرتوق النقر يا وحوي ارن كلا وي ميره لو قران فيرن ان سغنو دول يربا ما سو هلو وحوري اني قال لا شيكست سمتا او وحي لو يري ديسمبر بان حمر تغيا مركا هذاك ان سغنو حس هذا سمتا على يروكيس ان رونيا انكل بيها خاصنا وحقوق أنا ورك الدنيا وح أسوق كين حري أنا جا إيه سمتر أنا جا إيه حس سمتر وح أسوق كين حري علي أنا ورك ديرو جير قالك عبد قادر الفيري أنا ضرب حالي وجي أنا كلا علي أنا ورك الحقوق جير كنت أكون بحس على السيو حمر باكين ناضج أنا هلك أنت هدلك سك مغنا فنان قرانا هي صح وقاعد تقانا إنه سكور جبي وح sidoo kaga fogaada arrimaha qabiilka iyo siyaasadda aad ogtihiin ayaa kooto ku waxa ku ibsaday shaar bacatir farmaajo iyo qeyrlaa afkurshu ayaa ibsaday horaalkaas walaal shu baahiye aynu sugno December waa tare November ana ba December wey aynu sugno goorto xasa aasamata bay as you go noqday aynu sugno Sina maera Munda musai Kaunikasi Marva Sina maera Munda musai Kaunikasi waye haydina akara hadii aan si guud galo si wado wada hadaladii ka socday jabuuti u dhaxeeyay ahlu sunna wal jamaa'a iyo galmudug waxa ay marayaan meeshii ugu wanaagsanayd waxaana lagu heshiiyay in la sameeyo awood qabsi xubna baarlamaan lagu daro oo ahlu sunna matelayo ee mataqaana baarlamaan galmudug arintana aniga idin og waxay ku dhamaatay guul ay ku soo dhamaatay wala kala seexanay hawsha
ninka asay ku leeyihiin waa waxay waligaa la daba joogeen waqta ninka heer qaran ayay ku leeyihiin farmaajo ka soo fuusay oo nin wili wareen kiisa ku soo sheegay waxa go oo jifo isku yihiin hoos yaa ku dhahay ana dhameeyo adoo waayahan dibad isku joogayo kanta kula loo geeyo xamar ma waleeyin waa badil moqta waa cayd lagu cayday mutaar lagaa tagay war tarbaatiro bahdilaan goor meen ka tagna anaga waa ka tagnay Shagar, never got you. Never got you. Can't go ya, hello, Shagar. Why, I lie a house as a gatteria, but do me a bar lot, good mood, Halasidora, send the herald. nin murstaho habar maxamed ah hadii ahlu sunna ay heesho gudoomiyaha baarlamaanka laga dhigi doona galmudu hadii la helo nin dirho ku wareegsan ama nin waceysla inta waa la siinaya gudoomiyuhu ku xigeen waxa la keenaya beesha shiiqal hadii la waayana madaxweynuhu ku xigeen baa la geynaya tarta isku dhamaatay qofka ku naxaysaday waa ama kama dhihi karo qofka naxsan laakiin minnimo iyo hor socod ayaa lagu ballamay raganimo galmudug arrinteedu way dhammaatay dadkii muddada dheer la kala xayiraayey ee lagu kala dhex jiray iminka way heshiiyeen hawshu waa iska dhammaatay waxa weeye anigu taageere axmed cali geele haaf maay laakiin waxbaan ku ammaanayaa oon raba inaan shacabkana u sheego intaasoo madaxweyne ayaa galmudug soo martay mid kastaba afka u taagayay danka ma lahayn dadkii soo watay awoodda ahlu sunno waljamaaca shuhadadii dhimatay kuwa noolba ma aysan aaminsanayn ama waxba umay arag waqtina maysan weligood laakiin axmed ducaale geela xaaf wuxuu muujiyey inay dhab ka tahay inuu rabo midnimada galmudug iyo inuu quweeyo wuxuu u fuulay geed dheer iyo geed gaaban ayuu u fuulay wuu la fadhiistay wuu qanciyey wax allaalay waxay ku qanceen nagusi uu u yeeray maxaa ku qanaan saas waa ogola maxaa ku qanaan saas waa ogola maxkamad san rasi gudoomiye maxkamad san qaata taliyaha buliiska rabnaa qaata taliyaha mataqaana naba sugida rabnaa qaata gudoomiye baarlamaanka rabnaa qaata madaxweyne ku xigeen rabnaa qaata maxaa ka rabtaa intaasoo xildhibaan rabaa in nagula daro qaata wasiirka diintii uqaabtaa rabnaa qaata wasiirka arrimaha gudaha rabnaa qaata amnigaa rabnaa qaata waxba looma diidin macnaha wuu ka dhameeyey wuxuu ka dhameeyey inuu la fariisto oo midnimo lagu wada mataqaanaa iyaguna ma ahayba niman dhib badan marka hore wadaba marka horeba niman la yasay oo la xaqiriy ahay nimanka ahlu sunnada halkaa degani niman dhib wada ma ahaynba rag imaan lahay ahaaye rag digirtoodii waxay soo gurtaan cuno ku nool ee xaalaadta iska ilaalinay ahaaye isbaaro umay owlin dhulkay joogo islaan laguma dilo walaa qof dariiq looma istaago cid siin jirta dhaqaale oo mushaara ma jirto intaasoo halgamaayeen shabaabay dhulka xureeyeen in lagu abaal mariyo waxay soo qabteenna waa wax wanaagsan oo dhaqanka u wanaagsan waan rajaynayaa in cadowga galmudug aysan ku farxi doonin ugu dambeyn natiijo kasoo baxdo shirka jabuuti kasoo baxdo marka daan cas wuxuu leeyahay haddaa been rabtaan fadlan waca xasa cali kayr haddaa boota rabtaan fadlan waca
فرماج شارب عثير حدار ربطان داهر على سول الله الله ولي جلمانكو هيا وعدد ديرتهاي دير لوغا متغو ودوي بانتا دير لوغا متغو ودا وينت هدمر لوغا متغو دبيشونا جيدها وما رضيني عياسي سلاكن هاي اللو بفضل هنا ترى هذا عاوة مركز تعدد كتو كذب حلك الجيف بعجة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سكون تجي بقول كير وحبا كان ديب ميسو حدا بقول كير ديه ويسي كنت كير حدا كنت ديه ويسي صد كير حدا حتى طوان كير ويران طوان كير لغا لا يجري ماي سأبتري لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير انت اسك انت اسك ابدا واحد ادينا ظل دي قول دن انت اسك ابدا الدن يا اخره وتقول لي بارسة نور كاغا بحيا ها اغونا ويلك الصوماليات قبل الصوماليات اذكي الهي حريرك اذا كان بحيا وصلاة قفك عن صلاة دكان واد اللوبة صلاة دواء عفمة صلاة دواء فرحة صلاة دواء نور صلاة دواء على الدكو حيرك إلهي كهل دحي وصلاة دواء وكنتكتية واحد قول سميني يسير ورحوار عفمة قبطة مركز حنون يلا ركتها بودبودين مركز حنون يلا ركتها يلي سدع يقوان وحوي صلاة إلهي دكو صلاة إلهي دكو waa waxa ka jira joogana xilligi weyna ku jirnaa fiicna ee soonka la idin kula haqaleeya gabdhii wiilo soonka soonka wax qofka soon lagu lahaayo hadda hal qaleeyo xilliga fiicna lagu jira subax salaas subax todobaad dukaneysa todobaad subaxna salaas subax dukaneysa xilliga soonka xiratu saacad kadibna waa furaysaa qalas لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدر توفيق الله لنا وفتشير السلام عليكم.